إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن شركان جرى إدعاء وقبتي دباطه كسو عصباناتي ديغان قلان قله او رنتي دد بدن او مهمه او برشده رجل مدكنده اي كو نف وايين قاركود كو دعوامين. وحن مركه هره كتعسينيا دباطهاس بلارن او رنتي حالقدا او دينيا او خن او ديغان كو خن او دد بدن او مهمه او كميد يهي وسيركي هره او شقاده شقاله او غلمود ظاهر شدانه غلافته رنتي wasiirka waa ka tacsiyeynaa intii muhiimaha oo dagaalkaas ku dhimato dhana waa ka tacsiyeynaya wasiirku ilaahay amarkii asagu waxa uu ahaa qof muslixa oo wanaag ka shaqeynaya dadku kala celinayay asagu ummadii kala celinayay oo maryaha ku dhex bitinaya ayaa xabada ku dhacday allah uu naxariisto asaga iyo intii maaragtay xaq darada ku dhimatay oo meeshaas ku dhimatay oo dhammaantood fidnadaas ayada waxay bilaabatay bishii may oo dhammaato sanadkan shantiidii ay qalanqal ka bilaabatay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii juhdiga ugu badan ku bixiyay meeshaas gaar ahaan waxaan ahaa ninkii madaxweynuhu hawshaas u wakiishay in uu maaragtay arintaas aw sida ugu ballaaran uga hortago gogol nabadeed uu fidiyo ciidankii meesha joogay oo dadka kala celinayay ninkii hoggaaminaya ayaan ahaa intaas marka konton iyo toddoba habeen kadib inay gacantanada ka baxdo oo maanta intaas la eg ay galaafato oo hadda saacad baan aan hadlayno oo dagaalkii weli alla meeshii ka socdo aad iyo aad ayaan uga xumahay waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed waxaan u degayaa qof kasta oo muslim ah oo meeshaas maaragtay gacan ka geysan kara inuu maaragtay dhibkiisa ummadda ka celiyo oo uusan meeshaas aan la taakulaynin fidnada meesha ka socoto waxaan kaloo usoo jeedinayaa qof kasta oo maaragtay arrintaas sidii loo dami lahay ka qayb qaadan karta inuu ka qayb qaato gaar ahaan dowladdeenna madaxweynaha dowlad goboleed galmudug waxaan ka codsanayaa inuu amro hay-adaha amniga oo fidnadaas laga hortago oo dadka intii baaba'day maahana inta ka hartay in la caymiyo dhammaanteen waxaan u soo jeedinayaa qof kastoo arrintaas ka qayb qaadan kara in fidnadaas aan joojinno oo aan ka hortagno baaq nabadeedaan soo jeedinayaa mar labaad waa ku celinayaa intii dhimatana waa ka tacsiyeynayaa wasiirka ugu horeeyo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum